عشان لحق احمد عبد علي وحنا هاي تليها قلت له 14 اكتوبر سيدا هدا وحنا ربعين وربحين هكذا يبو آدن يو إبراهيم و إبراهيم و أميرة سيدا قابك ينوي مادين يو قابك ينوسو دويني حتى إبراهيم وحو أحد جبهتها نلد درر جبهت كمدة تليها دي أمير كيدي إن مدة حنا لحمر دقال عرس و قبل الله دي afafka marka jili marko ila iyo lambar 6 aan asaga daba tagno cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalka hadna dhex mara kadib dagaal la socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxa ku gaaray jab badan iyo cabsi badan ku gashay sida darteed markay jabeen kadib ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo yiraahdo dadka ciidankan xogta dadka Soomaaliyeed oo saan looga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaan dowladnimada waxaan rabaa inaan isu soo dhiibo adigu dhag dhalinyarta kamid oo xisoo xariiriyay kadibna sidaas telefoonka lagu keenay waxaan ir soo dhawaada dowladdiinni waan soo dhaweynaynaa fursada haysataan ka faa'iideysta kadib ayay go'aanka soo qaateen waxaan ka soo dhaweynay janaale afafka hore janaale ayay ka soo galeen waan soo dhaweynay haddii dowladda hore u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya hore u ballan qaaday wixii soo gala inuu abaalmarin siinayo oo ku soo dhaweynayo hore loo ballan qaaday iyo cafisna la siinayo haddii dowladda cafiskeena waxaan isleeyahay waa u diyaar iyo wixii lagu talagalay kuwa kale oo ka dambeeyana waxaan u baaqayaa inay soo dhiibaan dowladdooda Soomaaliya isku soo dhiibaan yimaadaan dalkoodii walaalood u yimaadaan intii aan fursad ka faa'iideysanna waxaan ka qaadan doonaa tallaabada ku haboon إن شاء الله ودي لهيرة. ماركو دانا قدنا وحنا قاعدين تكوها إن مدة سيدة بروت أنا عايز كل واحد وحنا قاعدين تكوها إن مجالة دانا ومجالة أمنية ومجالة بومباي بالصارد يو أمنية يو وح أنا لقى قونين ومجالة ضد كشعب كا عيدا كأسلحة جلين وقاعد منطقة أنا اللي سولح جلين ومجالة أمنية هذا بقول كيو بقول مستقيم هاي وهذا واحدة بقى إسكجرين أنا مرقتوا أحمد حين الصومالي أنا لوي نلهيده nala joogay wax badan magaaladaas marka waxaan ka sameeyay horumar badan waxaan soo jiidanay shacabkeena Soomaaliyeed waxaan dareensiinay wiilashoodii inaan nahay xogta Soomaaliyeed ayaga aan u adeegayno ayagana waxa aqbalay inay wiilashayni dadkeena yihiin nala shaqeeyaan cadow garab naga siiyaan haday Ilaahay wuu guuleeyay magaas inaan aniga iyo shacabkii isgaxsareen inaan amni ka dhigano oo hadda maanta wax dhibaato ah adoo gacmo maran oo waxa uu awooday meesha hartid aad markaa ka shaacabi kartid soo wareegi kartid cadowgana uu u jirsado masaafo ka badan 30 km ka badan ay ama 20 km ka badan ay imaan karin marko safta magaalada ee tuulooyinka u dhow waxaan kala ka sameeyay inaan dadweynaha dhex galno haddii cadow dhaqaaqiisana shacabka iyo dowladu isku duuban haddii isku duuban yihiin cadow meel ka soo galay kama jirtaba adoo meel ka soo gali kara ma jirto marka saasa marka safe waa dhigana ilaa haddana gacanta ugu heyna ilaa waxaan kala jeedinaa marka inaan goobaha kale u dhow iyo deegaanka gobolka shabeelada hoosana inaan haas kale aan uga ciribtirno oo ka dhameystirno dii ilaa yaraa.